Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada channelka Ayaan la PJ. Waa muuqaal ka mid ah muuqaaladii xiisaha badnaa ee nooga barateen xikmad iyo aqoon. Waxaad joogtaysaa runta, dadka kaalmee, qaraabadana xidhiidhi, ammaanadana ilaali, dariska xaqooda gudo, qofka wax ku weydiistana sii, martidana karaamee, ballankana oofi, xishoodkana ku dadaal, waxaad helaysaa raalli ahaanshaha Rabbi insha Allah. Wanaaji qofka ku wanaajiya, xitaa kan ku xumeeya wanaaji, u dulqaado dhibka dadka kale, qofna weligaa ha ku been abuuran, qofka ku khiyaanayna ha khiyaanin, markaas waxaad noolaanaysaa adiga oo ah aamin. Weligaa ha ku dadaalin inaad dadkoo dhan raalli geliso, ogowna waajib kuguma aha inaad qof ka farxiso, balse waxaa waajib kugu ah qofna inaadan dhibin. Ha ku dheeraan mujaamalada iyo hadalka inaad qofka u qurxiso iyadooysan dhab ahayn, si aadan ugu dhicin ceelka munaafaqnimada. Hana ku xeeldheeraan sidoo kale hadalka oo aad loo caddeeyo, si aadan uga dhaxlin natiijo aan fiicnayn. Haddaba meesha u baahan in hadalka loo caddeeyo, caddee, halka u baahan in la sarbeebana sarbeeb, laakiin weligaa hadal qof ha u qurxin adigoo isleh ha kaa raali noqdo, ama xitaa adigoo ku farxad gelinaya. Sababtoo ah qofku marka uu ku weydiiyo xaalkiisa iyo sida uu yahay, markaad dhabta u sheegto laga yaabaa inuu isbeddel sameeyo, laakiin isagoo waxba ahayn haddii aad tiraahdo samada iyo xidigahaba joogtaa, ogow qofkaas waad dhagartay, laakiin waxaad moodaa inaad adigoo wax weyn tartay. Ereyga wax dhaawaca waa sida masaamiir aad ku garaacayso alwaax. Ka cudurdaarashaduna waa inaad masaamiirkaasi ka siibto alwaaxa. Laakiin aan ku weydiiye, miyuu suulayaa oo meeshaas ka baaba'aya duleelkii uu masaamiirku ku sameeyey meeshaas? Haddaba ka fiirso ereyga aad dadka u adeegsanayso, kadibna ka cudurdaarato. Laakiin sida uu masaamiirku alwaaxa u dalooliyey ayuu ereygaasi u daloolinayaa qalbiga qofkii aad ku tidhi. Haddii aad ka cudurdaaratana, dhaawacaasi weli waa uu sii jiraa. Jacaylka micnihiisu maaha in qofka aad jeceshahay aad leedahay adigu. Marka aad kirada ku jirtidna aad qaadato, marka aad kibirsan tahayna aad ka tagto. Sidaas maaha jacaylku, ee qofka aad jeceshahay ama xaaskaaga xanaane oo u muuji naxariis iyo dhimrin. Gabadha yar ee saqiirka ah nolosha waxay u aragtaa oohin iyo qaylo, halka midda qaangaarka ah u aragto isqurxin. Midda caqliyeysatana waxay u aragtaa guur, halka midda xaaska leh ee guursatayna u aragto tijaabo adag. Guurku maaha qabriga jacaylka. Imise guur ayaa dhalay mirihii ugu fiicnaa ee jacaylka. Ninka ama labku wuxuu aaminsan yahay in dhadigu jeceshahay hodannimo, sidoo kalena aad ay u jeceshahay nin quruxsan, balse dumarku waxay jecel yihiin qofka u noqda hooyo, aabe, walaal iyo saaxiib, sidoo kalena kaalmeeya oo ixtiraama caqligooda iyo jiritaankooda.